tagtadii hore ee jamhadii TPLF ee muddada dheer xukunka Itoobiya gacanta ku haysay wali waxaa ku daaban warar dhacdooyin iyo xogo ay adag tahay in la baahiyo waqtigii ay xukunka joogeen inta badan xogahan waxa ay daha ka rogoyaan sida kooxdan u ahayd suuf alool saan ka dhigtay dal kasta oo geeska Afrika ku yaal gaar ahaanna sida ay Soomaaliya majaraha ugu haysay muddadii dheereed ee xukunka Itoobiya ay kooxdu gacanta ku haysay khaanadaha xogahani ka soo baxayaan waxa ugu xoogan xafiiskii 30 sano ay sirta ku ururinayeen ee Addis Ababa uuna xukumayay generaalkii sida qarsoodiga ah aan sawiradiisa iyo muuqaalkiisa midna loo heli karin ee Getachew Asife waxa si cad u baahinaya hadda sida muuqata kooxda xukunka kala wareegtay TPLF ee barwaaqo qayb ka mid ah waxa laga helay dadkii ay ku dhex lahaayeen seeska siyaasadeed ee Soomaaliya xogta aanu maanta sii daynaynaa waxaanu ka soo xiganaynaa jariirada lagu magacaabo African Intelligence taas oo warbixin ka qortay xaaladda ku saabsan TPLF ee Soomaaliya waxayna ciwaan uga dhigtay wakiiladii TPLF oo wari carqaladayn ku haya siyaasadda Soomaaliya warbixintana waxa lagu bilaabay xubno gaar ah oo ka mid ah dabaqada siyaasiyiinta Soomaaliya waxay wali daacad u sii yihiin kooxdii TPLF taas oo saameyn weyn ku yeelatay doorashada soo socota ee Soomaaliya abuurtayna kala qaybsanaan fog dagaal u dhaxeeya Abiy Ahmed iyo TPLF oo wadanka soo xukumaysay 20 sano waxa uu soo tallaabay Soomaaliya hareeyayna siyaasadda Soomaaliya sababtay kala qaybsanaan adag oo dhinaca doorashada soo socota ah taasoo madaxweynaha xilku ka sii dhamaanayo ee Farmaajo iyo xaliifkiisa ama isbahaysigiisa Abiy Ahmed waxa loolan adag uu kala dhaxeeyaa kooxdii hore ee daacadda u ahay TPLF kuwaasoo xasuul duub ugu jira inay xukunka mar kale ku soo laabtaan ayaa lagu yiri warbixinta Addis Ababa ciidan ahaan ayay u joogtay Soomaaliya laga soo bilaabo 1996 2001 2006 ilaa 2009 waana aqliyada ka dambeysay in nidaamka federaaliinska u qaybsamo sida uu yahay maanta intaasi wixii ka dambeeyay hoggaanka TPLF iyo hay'adaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay yeesheen xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aad u adag warbixinta waxa lagu xusay Tedros iyo Gabre muddo dheer waxa hogaaminaya ciidamada TPLF ee Soomaaliya jooga Colonel Gabre laakiin loo yaqaano General Gabre marka ay ciidanka Itoobiya galayeen Soomaaliya waxa uu ahaa Colonel laakiin si degdeg ah waxa uu ugu dallacay amaanduulaha ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka Soomaaliya laga bilaabo 2008 igad waxay u magacowday shaqooyin kala duwan wuxuu ka bilaabay inuu noqdo ergeyga igad ee Soomaaliya wuxuu uga sii dallacay inuu noqdo la taliyaha xogayaha guud ee urur goboleedka igad ee dhinaca siyaasadda shaqooyinka kala duwan ee uu soo qabtay waxa ay u siisay awood inuu burburiyo dibna u qaabeeyo xulufada siyaasadeed ee Itoobiya muddo dhan 10 sano badanaa waxa uu garab ka heliyay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya 2012 ilaa 2016 Tedros madaxa WHO ee hadda sidaas awgeed marna ma ahan wax kadisa ama wax lala yaabo in la arko madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga safka hore fadhiya xaflad ama dabaaldeg ka dhacay Maqale 2015 oo lagu weyneynayay sanad guuradii 4aad ee TPLF jamhadda xoreynta shacabka Tigreega Xasan Sheekh markii uu ku guul daraysay doorasho ay taageeraysay Addis Ababa 2017 hadda waxa uu mar labaad u tartamayaa doorasho la filayo inay qabsoonto waxa uu ka mid yahay dadka ugu codka dheer ee mucaaradka ku Farmaajo si kaasi kale isaguna u sharaxan doorashada Febraayo waa Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu taageero weyn u ahaa TPLF Maxamed Jaamac Mursal oo loo yaqaan Geelle waxa uu ahaan jiray caawiyaha Gabre markii uu Gabre ahaa ergeyga igad ee Soomaaliya 10 sano ee tagtay Geelle waxa uu ahaa nin isku xira siyaasiyiinta Soomaalida iyo TPLF dhinaca wada hadallada warbixintu waxa ay kala oo eegtay xagga sirdoonka waxa jira kooxo siyaasiyiin Soomaali ah oo saameyn leh siyaasadda rogroga
ka tirsan dowlad goboleedyada ay TPLF ku xisaabtamaan waxaa ka mid ah Axmed Islaam oo loo yaqaan Axmed Madoobe oo ka tirsanaan jiray midowgii maxaakiimta islaamka ciidanka Itoobiyana ay ka saareen Muqdisho 2006 Madoobe waxaa gacanta ku dhigtay Itoobiya halka oo dhowr sano ku sugnaa taasoo u suuragelisay inuu xiriiro badan la sameeyo maamulka Addis Ababa markii uu ku laabtay Muqdisho Axmed Madoobe waxaa loo doortay xubin baarlamaan kadibna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 2013 muran siyaasadeed awgiis doorashadii maysan ictiraafin dowladda federaalka ee waqtiga ugu dambeyn labada dhinacba inay heshiiyaan waxay ahayd mid mahadideeda ay lahaayeen Gabre iyo Tedros oo kala dhex galay Axmed Madoobe waa mid ka mid ah mucaaradka waqtigan ugu daran ee wajahaya farmaajo laga bilaabo markay Itoobiyaanku soo galeen Soomaaliya 2006 hay'adda sirdoonka Itoobiya waxay xiriir la dhisayeen hay'adda sirdoon ee Soomaaliya qayb ka mid ah madaxdii soo martay hay'adda sirdoonka ee NISA waxay u bedeleen hay'ad siyaasadaysan 2017 madaxii hore ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sambaloshe waxa uu ka shaqeeyay danta TPLF waxa uu ka caawiyay in NISA ay qabato Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaan Qalbi Dhagax hogaamiye ka mid ah jamhadda xoreynta ogaadeen ee Jooxa ama ONLF kaas oo ku sugnaa xilligaasi magaalada Gaalkacyo ee Soomaaliya kadib markii uu farmaajo awoodda la wareegay 2017 ugu horreyntii waxa uu farmaajo la shaqeeyay TPLF laakiin kadib markii ra'iisul wasaare Abiy uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu xoogga saaray in shaabadihii TPLF uu ka nadiifiyo hay'adaha Soomaaliya kadib ku dhawaad 30 sano oo ay ku dhex milmeen siyaasadda Soomaaliya iyo in xisbi loo diyaariyo inuu xaalad mixnadeed kula noolaado madaxweynaha xilku ka sii dhamaanaya iyo xulufadiisa TPLF saameynteedii dabada dheereed ee siyaasadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa doodaha bulshada in dareenkooda laba dhinac oo kala fog ay kala taagan yihiin kuwa diidan iyo kuwa taageersan kay ahaataba saameynta haraadiga TPLF ee baxsadka ah jujuubka iyo madax garaacidda Abiy Axmed ka heli maayaan Soomaaliya meel gabbaad u noqoto waqtigan ayaa lagu soo gabagabeeyay warbixinta uu qoray wargeyska African Intelligence taas oo la baahiyay labadii bishan waxaana ay muhiimad weyn siinaysay sida wali ay TPLF ugu xoogan tahay gudaha Soomaaliya saacado ka horna ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in TPLF faragelin weyn ay ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya haddana maamulkiisu uu ka shaqeynayo sidii dalalka gobolku ay u dagi lahaayeen dagaalka loo xawilayna ay uga soo kaban lahaayeen gaar ahaan Soomaaliya